shirki golaha wasiirada ee maanta uu shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Cali Khayre arrimaha looga hadlay waxay ahayd kow arrimaha amniga labo guddiga adeega garsoorka muxuu ahaa warbixin iyo sidoo kale warbixin laga dhageystay wasiirka abaaraha sidoo kale warbixin xaaladda dekedda Muqdisho iyo mid ku saabsaneed .so muxuu ahaa internetka iyo mid kale oo ahayd wasiirka gaadiidka uga hadlayay garoonka iyo gaadiidka markaan ku bilaabo arrimaha amniga wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga warbixinada kadib waxaa la isla gartay kow in howlgal ballaaran laga sameeyo Muqdisho dhammaan hay'adaha amnigu ka howlgalayaan qorshahaasna uu la socdo mid wacyigelin bulshada lagu wacyigelinayo inay kaalin ka qaataan muxuu ahaa amniga iyo nabadeynta caasimadda lagu bilaabayo kadibna howlaha darisaynta oo degmooyinka iyo xaafaduhu iska kaashadaan la sameeyo intaas kadib waxaa isagana warbixin laga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha Juxa socdaalkii ay ku tageen wafdi uu hogaaminaya Cadaado isla markaasna muxuu ahaa dawladda Galmudug iyo dawladda federaalku heshiis hordhac ku gaareen in 3 bisha Abriil la qabto doorashada inta ka horeysana wixii dib u heshiisiin nabadeyn bulshada dhexdeeda la dhaxdhigo intaas kadib wasiirka garsoorku wuxuu aad uga warbixiyay sida loogu baahan yahay in loo dardargeliyo dhismaha guddiga adeega garsoorka sharciga hore u jirayna dib u eegis lagu sameeyo isla markaana la dedejiyo waxa kale oo la isla gartay guddiga musuqmaasuqa sharcigiisii isagana in dib u eegis lagu sameeyo oo la dedejiyo isla markaana laga hadlo sidii maxkamadda dastuuriga iyadana loo aasaasi lahaa arinta kale ee ku saabsaneed abaaraha wasiir Maryam Qaasim waxay ka warbixisay booqashooyin ay ku tagtay xeryaha qaxootiga Muqdisho Baydhabo iyo Kismaayo isla markaana u koorgashay xaaladda hay'adaha caalamku u howlgalo arrimaha gargaarka waxaana la isla gartay in muhiim ay tahay arintan 6 milyan oo qof oo Soomaali ah oo gaajo iyo macluul qarka u saaran si loo badbaadin lahaa muhiimka ugu muhiimsan oo yahay in isku xirka hay'adaha ay wasaaradda doorka qaadato dawladduna ay hogaamiso hay'adaha dhammaanna laga codsaday inay wasaaradda la shaqeeyaan si loo dardargeliyo arrimahaas gargaarka waxaana aad loogu mahadceliyay bulshada Soomaaliyeed culimada diinka iyo qurbajoogta Soomaaliyeed dadaalada ay wadaan ay ku gargaarayaan bulshadooda arinta u gudba xaaladda dekedda Muqdisho wasiirka dekedaha Maryan iyadana warbixin waxay bixisay dheer oo ku saabsan sida loogu baahan yahay dekedda in loo casriyeeyo in la dardargeliyo howlaha maraakiibta iyo in muxuu ahaa xoogsatada xuquuqdooda iyo maaragtay xamaaligaba muhiim ay tahay iyagana laga howlgalo dawladduna ay u istaagto sidii xuquuqdooda u heli lahaayeen warbixinta kale wasiirka boostada isagana waxa ay ku saabsaneed sidii internetka ama .so wax loo yaqaano in dawladda gacanteeda loo soo gelin lahaa wuxuu hordhac heshiis la samaystay shirkadihii howlahaas ku qaabilsanaa mar dhowna waxaa laga shaqaynayaa sidii prime service-ka yaala Sydney loo keeni lahaa Muqdisho isla markaana ay gacanta dawladdu u geli lahayd looguna maamuli lahaa arinta kale u dambeysay waxay ahayd wasiirka gaadiidka in muxuu ahaa isagana warbixin dheer ka bixiyay sidii loo casriyeyn lahaa airportka iyo howlaha muhiimka ee uu qabto isla markaana gaadiidleyda iyo iskaashatada gaadiidka cabashooyin badan ay soo tabiyeen dawladdu wax uga qaban lahayd oo ay ka mid tahay in sinaan iyo cadaalad lagu dhaqo marka ay noqoto gaadiidka ka shaqeeya dekedda iyo airportkaba si dadka danyarta ah loogu daneeyo dawladdan ay tahay dawlad shacabka iyo muxuu isku xiraysa hay'adaha dawladda arrimahaas ayay ahaayeen shirki golaha wasiirada aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin wasiir arinta ku saabsan wasiirka arrimaha gudaha socdaalkiisii uu ku tagay Galmudug oo kale waxaa socotay in xukuumadda ay bilowday wada hadalleen u dhaxeeya Galmudug iyo Ahlu Sunna arintaas oo kale maxaa laga yiri arintaas dawladda waxaa ka go'an kow in doorashadaas Galmudug ka dhacaysa ay noqoto doorasho dan u ah shacabka deegaankaas doorasho keenaysa in dib u heshiisiin iyo nabadeyn dhalisa doorasho keenta in hay'adahaas dawliga ah u adeegaya deegaanka ay maaragtay howlahooda u fushadaan iyagoo kalsooni ka haysta shacabkooda taas ayaa waxay keentay in la dardargeliyo dib u heshiisiinta dhammaan dadka deegaanka iyo gaar ahaan ahlu sunna wal jamaaca si xal loogu helo
oo maamulka galmudug u noqdo maamul dhammaan deegaanka maaragtay maamula فضلا كاميرمانada codsanayna banaanka waxay u baxdo kilibkiina markii risaalo soo gala qaadan doontaa